munaasabadan oo ahayd xuska sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay maamulka khaatumo ayaa waxay ka lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigareeb Balaase ee magaalada Buuhoole waxaana munaasabadan ay ka soo qayb galay madaxda maamulka khaatumo uqaal wax garad iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoole ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoole Cabdifarax Cali Cawil intaasi kadibna hadalka waxay isaga dambeeyey odayaal qurbajoog haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshadii munaasabad ka soo qayb gashay waxa ayna dhammaantood si isugu wada mid ah u bagaadiyeen hambalyada ugu diray ka soo qayb galay munaasabadan iyo weliba dadweynaha reer khaatumo sanad guuradii shanaad ee la aasaaska maalintii khaatumo waa 12kii bishii koobaad oo aasaasadii khaatumo sanad guuradii shanaad ah waa maalin weyn bulsho weynta reer khaatumona dabad iyo dalba waxaan u gudbinaynaa hambalyo waa u hambalyeynaynaa waxaa caawaya farxada inaan ka soo qayb galo tacabka iyagii oo maraya sanad guurada sii shanaad oo maanta xafladdeeda aanu qabanayno aad baan ugu faraxsanahay ilaah baan ay gaarsiiyey alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaan shantaas sano sanad guurada shanaad awgeed aan ku boorinaya oo ku salaamaya dadka reer khaatumo meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibad khilaafka aan ka baxno annagu haddaanu gabdhaha nahay khilaaf malhin ragga waa idinka waxaa burburka iyo khilaafka iyo kala jeedka iyo wadawadada wadaaye war mar kaliya isla yaabo oo waxaan kale u sheegayaa way gayoobeen kuwa ka horjeeda dadkii ku dhisay barnida khaatumo isimadu waa u dhammaayeen kidib iyo kii kaleba saxeexadii baa la hayaa heshiiskii aanu kala qornay oo aanu khaatumo iyo somalilan ku kala saxeexnay oo qoraal ah oo dukumentigiisii ah yaa yaala qofba wuxuu ka oranaya qof bacaynka yidhi annagu rubad roon ahayna mid qoraal ahayna ugu dambayntina waxaa halkan ka hadlay madaxweynaha maamulka khaatumo rofesor cali khaliif galeyr oo isagu halkaasi hambalyo ugu diray kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani Buuhoole shir qoroy arrin yar unbaan ku daraya waxaana mesajkan u dirayaa Hargeysa nimankaa heshiisyadaanu galay waxaa ka mid ahaa warbeelahan aad hadda maleeshiyada ka qoraysaan ee hadda hawdka u badan iyo kuwa horoo jirayba naga daaye war hubka haysi u kaaya dhiibina war waxaad ka dhex wadaan qayaad iyo baharar same dhuundhuumashadu waa xuntahay dhamarku muuqdaaye war waxaad dhex wadaan waa ognahay war hebel iyo hebel iyo hebel baanu u ognahay waxay ka wadaan war shirarkii hadda ay laas canood ka galeen baanu ognahay war xogtiinii waan haynaa war ciidanka khaatumo ee saaxdheer jooga iyo ka khaatumo ee ballacad jooga somalilan far ma saari karto war annaku nabad baanu rabnaa wadahadal baanu rabnaa war waxaanu waa naga go'an tahay war shacabka iyaga iyo annagu isku duuban baa wadahadalka iyo nabadda rabna laakiin haddaad ka deyn weydaan sidan hadda muluq muluqdan aad nagula jirtaan ee ilaa taleex aad ku tag ay ku tageen iyo wuxuu nin walba ku khudbeeyey hadda waa haynaa iyagoo wada cajaladaanu haynaa war hal kuu godlan hal godlani gujada yuusufo waa ka gubataaye waa gaagaxdaa lagama helo gobooda caanoode waroy hasha wasadam cabdullaahi cabdi telefishinka caalamiga star Buuhoole.